kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada london warka caalamka waxaa idinla socodsiin doona haddii aad la yidhaahdo anigu cabdisalaan hereriya qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ugu yaraantii 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in salaasadii saaka ahayd subaxnimadii ay ku dhinteen magaalada marka ee magaalo madaxda gobolka shabeellaha hoose kadib howlgallo halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada midowda afrika amisom dowladda maraykanka ayaa si aad u weyn uga walaacsan saamaynta sii siyaadaysa ee shiinuhu ay ku leeyihiin waddanka jamhuuriyadda jabuuti oo maraykankuna ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weynee ciidamada ee ku yaalla qaaradda afrika waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan shir lagaga arrinsanayay qaxootiga weli ka soo cararaya dirirta waddanka yeman ayaa ka dhacay magaalada jabuuti axsaabta mucaaradka ee somalilandna waxaa mar kale ay ku celiyeen in dabayaaqada bishan ay qabanayaan waxa ay ku tilmaameen shirweyne qaran oo ay kaga arrinsanayaan aayaha somalilan arrintaasi oo dowladduna hore ay u diiday tuulada kogelo oo ku taalla dalka kenya waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka u weyn laysaga diyaarinayo marka ay timaado booqashada toddobaadkan madaxweyne obama uu ku tegayo waddanka kenya tuuladaasi waa meesha ay ka soo jeedaan obama qoyskooda dhinaca aabbo qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a waa ma saaxiibi karaa nin iyo yaxaas arrintaasi ayaa waxaa la yidhi haa oo way dhici kartaa oo waxaanay markii ugu horreysay inta taariikhda la og yahay ka dhacdayba waddanka costa rica ee ku yaalla latin america ninkaasi iyo yaxaaskaasina iyaba waa qiso yaab leh waxa ay noqdeen asxaab aan la kala dhex marin warbixin ayaanu idinka haynaa kulanti wanaagsan dhammaantiinba mar kale qaybaha dambe ee wararkana haddii aan la yidhaahdo waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dowladda maraykanka oo sheegtay in laga yaabo in baasaboorka dalkaasi ay kala noqdaan sheekh soomaalida maraykanka oo la sheegay inuu xidhiidh la yeeshay kooxaha xagjirka ee waddanka afghanistan ku sugnaa balse marka hore aan ku bilownay magaalada marka ayaa lagu soo warramayaa in salaasadii maanta ahayd ay ku dhinteen ugu yaraantii 10 qofi qaar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii howlgallo ciidamada midowda afrika amisom ay ka sameeyeen magaalada marka ee magaalo madaxda gobolka shabeellaha hoose howlgalkaasi ayaa waxa uu dhacay baa layidhi subaxnimadii saaka ahayd kadib markii xalay la qarxiyey baa layidhi gaari booyada oo ay leeyihiin ciidamada midowda afrika inkastoo khasaaraha ka soo gaadhay ilaa imikaanu caddayn ciidamada midowda afrika qaraxa booyadaasi loo geystay mas-uuliyadda weerarkaasi booyadda lagu qaaday ayaa waxaa sheegtay ururka al-shabaab laakiin weli si cad ugamay hadlin khasaaraha ka dhacay dagaaladii maanta dhacay amaba weeraradii ka dhacay magaalada marka ciidamada amisom waxaa se la sheegayaa in salaasadii maanta ahayd ay aada u kacsanayd xaaladda magaalada marki wixii ka soo kordha xaaladda magaalada markana haddii aan la yidhaahdo waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe dowladda maraykanka ayaa sheegtay inay si aada u weyn uga walaacsan tahay xidhiidhka isa soo taraya ee dowladda jabuuti ay la leedahay dowladda waddanka shiinaha iyadoo heshiisyo kala duwan oo dhinaca ganacsiga ay saxeixdeen shiinaha iyo jabuuti magaalada jabuuti waxaa ku yaalla xerada ugu weynee ciidamada maraykanku ay ku leeyihin qaaradda afrika waxaana weeyaba xerada weyn ee keliya ee maraykanku ay ku leeyihin qaaradda afrika xeradaasi oo loo yaqaano cam le moner ayaa waxa ay tahay meesha lagana socdo ee markaasi maraykanku ay kala socdaan howlgallada ay samaynayaan qolyaha loo yaqaano isis iyo alqaacida bishii sebtembar 11-keedii sannadkii 2001-dii markii weerarada lagu qaaday dalka maraykanka ayaa waxaa la sameeyey kadib xeradaasi loo yaqaano cam le moner waxaana xeradaasi ay hoy u tahay 4,500 oo ciidamada maraykanka waxaana xeradaasi ay tahay ta ugu weyne maraykanku ay ku leeyihin qaaradda afrika waxaana iminka kuba socota
هول اي كوبا حيصل عقدا هل بليون اي افر بقول او مليون او دولار كمريكان كا او حرادا سيلوغو عصريين ايو حرادا سي ايا وحا اي تهيماش امريكان كو اي كلا سعودان هول قلدا اي ودان كو حا اي كو تلمامان حاك جيركا ايو كدقا لما باريقا دحي اي قارد افريكا هادوا اذا مضى امريكان كا ايا وراركا كسو بحا اي وحا اي شيغيان إن مريكان كواي آدي آدي مكوغا والعسيين حرير كاردين عبايع مشتري قايسة صوت رايا إيود حيا مريكان إيود حيا شينا هيا جبوتي مقال دير أو ماان تارين تاسي وكا قري ورقيس كا تلغراف لو يقان أو كاميدا ورقيس يدا وقاف كدير أما با وقو مقا عوينة كسو بحا مقالدا لندن أيا وحلقو شاقاي إن مريكان كواي كوالا عسيين هشيز كاردين عبايع مشتري قايسة صوت رايا ود حيا جبوتي يشينا جبوتي يشينها يا وحاي كوهشيين إن هشيس كوكا عيب بقول يشان يسيديتن مليون دولار واسيدا ورقيس كو قرية أي قيبهان كاسي يشينها دكدا مقالدة جبوتي شينونا وحباي شاقانين أي أفر بقول مليون وكلقلين ياسيدي دكدا يو عصريين لهايان وحنا هشيس كشينو ويمانا يا مركي دولد جبوتي أي كبحضي هشيس كي كلا شرتي شركات اللو يقانا دي بي والغلا يوضن كإمارات كشركات داسو ويادو إن مدى قعان تكو هاي سيد دكد مغالا دا جبوتي هادا وصرا كيل كاتر سان وزارة دا غاشان ديگا مرايكان كا ايا وحي وشاقين ورقايز كا تالغرافي كسو بحا مغالا دا لندن إن اي مرايكان كو آدي آدوغا والعسيين حدير كاسيس صوتر ايا اي او دحايا جبوتي يشينها او مركاسي مرايكان كا اي خصب كنا قولي سبي الهدين واسيد ورقايز كو قرية إن هولهودا دين عصردون كحاساسيغا اي وغلو وريغان ميل كالو آنا هين جبوتي او مركاسي إياغا اوغن نبدون بيدهدين ما داما لغي يابا بيدهدين إن هديشينا هلغو وريجي دكد جبوتي اي مركاسي آدو لغي دغيان إياغونا هولها دين عصردون كمرايكان كواي ودان وهاقاقين تاسنا وحاكولن مقالكي او ماان تقري ورقيسكا تلغراف اي كسو بحا مغالدان لندن إسلا دالك جمهورية دا جبوتي وحا كرد عاي كولان كلاي او لغاقا الرنسان ايي قحوتيقا فرها بادان اي ولي كاسو عرار ايا ديريرتا كجرتا ودان كيامان يدا جبوتي نسيد اللوغي هيا اي كميتا هاي ميلاها قحوتيقا سي اي تاقان وريا هيا احمد عبد حيري ايا وركانينو هيا kulan kaan waxa mid looga hadlayaa arrimaha qaxootiga Yemen ee ku sugan dalka Djibouti ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda dalka Djibouti waxaana ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Djibouti iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga UNSCR xafiiskeeda dalka Djibouti hay'ada aan dowliyeen oo ka shaqeeya arrimaha qaxootiga laanta Djibouti u qaabilsan qaxootiga ee oo naaris loo soo gaabiyo iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye ee fadhigood yahay dalka Djibouti wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Djibouti Hassan Omar Maxamed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalka Djibouti uu yahay dalka kaliya ee si shuruud la'aan ah ugu furay xuduudihiisa qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka socda dalkaasi Yemen Hassan Omar Maxamed wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Djibouti ayaa ku sheegay tirada qaxootiga Yemeniinta ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen ee ku sugan xarada markaasi ee ku taala waqooyiga dalka Djibouti inay gaarayaan 2,503 comprend également 2153 réfugiés yéménites qui sont enregistrés. dalkaasi Yemen ayaa wali waxa ka sii soconaya dagaalada u dhaxaysa xuutiyiinta gacanta ku haya inta badan waqooyiga dalkaasi iyo isbahaysiga uu horkacayo Saudi-gu dagaaladaasi oo geystay qasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo barakacad u ballaaran Ahmed Abdi Karim Mohamed Universal TV ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ugu qaabilsan arrimaha dhalinyarada oo la yiraahdo Ahmed Al-Hindawi iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shiray ku yeesheen magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya waxa ay isku soo qaadeen sidii loogu jahayn lahaa dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkan noo soo diray wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux iyo ergey gaarka ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan dhalinyarada Ahmed Al-Handawi ayaa maanta magaalada Nairobi u qaab galay shir looga hadlayo arrimaha dhalinyarada Soomaaliya
oo ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalay wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka, hay-adaha deeqaha bixiya gaar ahaan kuwa taageera dhalinyarada iyo qaar ka tirsan ururada dhalinyarada Soomaalida, waxaana diiradda lagu saarayay shirkan inta uu socday sidii loo samayn lahaa siyaasadda dhalinyarada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan muhiimaddiisa ay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in laga wacyigeliyo xagjirnimada, tahriibka iyo burcadbadeednimada. wuxuu sidoo kale xusay wasiirka in dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasadda dhalinyarada oo ay hadda diyaarinayso wasaaraddiisa. Shirkan muhiimaddiisa ugu badan waxay ahayd sidii loo gacan siin lahaa dhalinyarada ku nool Soomaaliya, gaar ahaana loo samayn lahaa siyaasadda dhalinyarada oo runtii in dhalinyarada la gacan siiyay waxay gashay culays badan. Saas darteed ayaa waxaa wasaaraddu hore u go'aamisay in la sameeyo siyaasad ay la jaanqaadi karaan dadweynaha kalaatiya beesha caalamkuba oo lagu taabagelinayo arrimaha dhalinyarada. Cabashada dhalinyaradu aada u badatay awgeed waxaa laga maarmaan noqday in siyaasaddaas la sameeyo. Duruufaha dhalinyarada haysto aada u badan, waxaynu ognahay dhalinyarada inay duruufo badan haystaan, kuwaasoo in badan la isku dayay in wax laga qabto ilaa burburkii ilaa hadda. Laakiin ilaa hadda la marayo marxalad aan lagu guuleysanin in la cidhib tiro duruufaha xunxun ee lasoo gudboonaa dhalinyarada, hadday noqon lahayn kuwa xagjirnimada iyo kuwa tahriibka iyo kuwa kaleeta ee burcadbadeednimada iyo waxyaabaha lamidka ee dhalinyarada saameeyey. Marka shirkan waxaa looga gol leeyahay ugu muhiimsan waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo siyaasadda dhalinyarada beesha caalamka iyo hay-adaha u qaabishan gargaarka dhalinyaraduna arintaas inay qayb ka noqdaan oo ay gacan siiyaan. Axmed Alhandaabi oo ah ergey gargaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan dhalinyarada ayaa sheegay in ay ka taageerayaan dowladda Soomaaliya diyaarinta siyaasadda dhalinyarada iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. The UN is committed to support the government and the people and young people of Somalia in developing a national youth policy, and we just recently launched a new joint program in youth employment that is aiming to support youth employment and particularly vocational training in Somalia. Shirkan ayaa daba socda booqasho uu sanadkii hore Axmed Alhandaawi uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale shir bishii Abriil Muqdisho loogu qabtay wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi. Mucaaradka Soomaaliland ayaa salaasadii maanta ahayd shir jaraa'idoo ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxaa mar kale ay ka cadeeyeen inaanay ka laaban doonin ee ay qaban doonaan waxa ay ku tilmaameen shir lagaga tashanayo aayaha Soomaaliland. Shirkaasi jaraa'id waxaa si wada jira u qabtay guddoomiyeyaasha xisaabta mucaaradka ee Wadan iyo Ucid, waxaana shirkaasi ku wehelinayay xubno ka tirsan madasha wada tashiga ee Soomaaliland. Haddaba kadib markii shirkaasi jaraa'id ay qabteen, ayaa galabnimadii isla salaasadii maanta waxaa amar uu ka soo baxay taliyaha bilayska Soomaaliland oo sheegay in heegan la geliyey waa sida hadalka u dhigay ciidamada bilayska, isla markaasna lagu amray hudheelada dadka iska lii inaanay ka kirayn karaynin mucaaradka. Balse marka hore aan magaalada Hargeysa u wareegno iyo wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur oo iyadu maanta goobjoog ka ahayd shirkaasi jaraa'id ee mucaaradku ay qabteen. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen labada xisbi mucaarid iyo madasha wada tashiga ee Soomaaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirka wada tashiga asxaabta qaranka siyaasadda. Waa kan musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Ucid, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo isagu ka hadlaya waxyaabaha uu shirkani ka koobnaan doono iyo weliba nuxurka shirkani. Shir isagu yimi isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland oo ah xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, xisbiga Wadani iyo madasha wada tashiga. Shirka maanta la isugu yimid waxaa ka soo baxay in la qabto shirka wada tashiga mucaaradka oo ah axsaabta qaranka, oo aan u aragno yahay shir qaran maadaama aanu nahay axsaabtii qaranka. Waxaa la isla gartay ergooyinka shirka, tirada shirgudoonka iyo tirooyinka ergooyinka shirka, iyo weliba ajendaha shirka. Nuxurka shirka, shirku wuxuu qabsoomi doonaa 23-ka, 25-ka iyo 26-ka bisha toddobaad aynu ku jirro 2015-ka. Maadaama
xukuumaddu ku fashilantay qabashada doorasho aan dhaafin waqtigii dastuurku wacayimay oo ku ekayd 26-kii juun 2015-ka maadaama ay xukuumaddu ka baxday heshiiskii laga gaaray ama ay la gashay axsaabta qaranka si ay doorashooyin ugu qabsamaan. maadaama muddaxileedkii dastuurku siiyey xukuumadda uu dhammaanayo 27-ka bishan toddobaad ee 2015-ka maadaama ay lagama maarmaan tahay in qaranka laga badbaadiyo inuu ku dhaco mugdi hoggaamin la'aaneed. waxaa lagama maarmaan ay u arkeen axsaabta qaranku inay isugu yimaadaan shirka ay uga tashan doonaan badbaadada dimuqraadiyadda iyo dastuurka qarankan Soomaaliland. wabilaahi towfiiq. geesta kale mar wax laga weydiiyey sharciyadda ay u marayaan shirka ay qabanayaan waxaa ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee waddani cabdiraxmaan ciro ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliland. maadaama ay xukuumaddu aanay fulin kana baxday heshiiskii axsaabta, maadaama xukuumaddu ay muuqato inaanay doorasho qaban karaynin ama aanay diyaar u ahayn inay qabato, maadaama muddaxileedkeedii uu gabaabsi yahay, waddankuna uu jiro warwal badan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, sidaas daraaddeed ummaddu waxay noogu muuqatay iyo axsaabtaba in loo baahan yahay talo ummadeed in la helo oo lagaga baxo xaaladan aynu ku jirno. marka sidaa daraaddeed wuxuu diidaya ama xeer u diidaya ama sharci u diidaya in xisaabtu shirto oo ay tashato oo ay ummaddana talada ka qayb geliso si dalka loo badbaadiyo ma jirto. sidoo kalena mar la weydiiyey haddii xukuumaddu ka hor istaagta shirkani tallaabada ay qaadayaan ka mucaarid ahaan waxay ku jawaabeen shirkaasi wuu qabsoomaya hadday jeceshay iyo hadday necabtahayba wuu qabsoomaya. hadday cududi timaado maxamed siyaad bay rabaa cududdiisii socon weydi cudud codsoconaysaa ma jirto cidda taa qabtaana candhuufteediba hawl noqdo. dhowr jeero hore ayaa labada xisbi mucaarid iyo sidoo kale madasha wadatashigu ay ugu baaqeen shirar kala duwan, hase ahaatee shirkani ay ku baaqeen lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona iyo weliba tallaabada ay xukuumaddu ka qaadan doonto. sagal mustafa xasan nuur, telefishinka caalamiga universal, hargeysa. haddaba dowladda Soomaaliland ayaa galabnimadii salaasadii maanta ahayd waxay iyaguna dhinacooda ay soo saareen amarro sida muuqata ay kaga hortegayaan shirkaasi inuu qabsoomo. taliyaha bilayska cabdilaahi fadal ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay waa sida hadalka uu dhigay in heegan buuxa la geliyey ciidamada bilayska ee Soomaaliland, isla markaasna dadka hudheellada iskale lagu amray inaanay hudheelladooda ka kireyn karaynin in mucaaradku shirkaasi ay ku qabsadaan. haddaba khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa waxaa iminka si toosa ugu jira wariyahayaga cabdirashiid cabdiwahaab. cabdirashiid, bal hadda tafaasiil naga sii amarkan galabta ay soo saartay dowladda Soomaaliland. cabdisalaam, waad mahadsan tahay. kadib saaka markay mucaaradku ku dhawaaqeen inay qabanayaan sida lagaga tashanayo ayaa Soomaaliland ayaa goor fiidkii oo 6-dii marnimo geeska Africa waxaa shir jaraa'id jowladeed ugu qabtay dariska booliska ciidanka Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha guud ee dhinaca dowladaha hoose Mustafa Cabdi Raxiin iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Cabdullaahi Sadar Iimaan waxaana shirkaasi jaraa'id ku sheegeen oo ay ku wargeliyeen codsatada ka ganacsada hudheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa inaanay ka kireen karin mucaaradka islamarkaana aan lagu qaban karin wax shir ay ku baaqeena oo sharci darro ah. waxaana sheegeen inay ilaashadaan maxay ahayd ganacsigooda aanay ka kireen dadkaasi oo saasi ay ku wargeliyeen. markaa ma sheegay wax tallaabooyin ay ka qaadayaan haddiiba ay dhacdo sidii horeba u dhici jirtay in hudheellada qaarkood ay ka kireeyaan axsaabta mucaaradka? cabdisalaam, ma sheegin wax tallaabo ah, balse ciidanka booliska Soomaaliland ayaa sidoo kale iyaguna heegan la geliyey oo heegankaasi oo lagaga hortegayo inaan goobaha telefoon soo sheegnay hoteelada aan lagu qaban karin wax shira oo islamarkaana mucaaradku aanay ku qaban karin shirka ay ku baaqeen. markaa inkastoo shirka mucaaradka ay ku baaqeen la qabanayo maalinta Khamiista sidaa qiyaasayo, weli dhaqdhaqaaq xagga ciidamada ma laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale?
أنا عبد السلام تاني أنتو إذا كوكودا واقعي أنتو تليها يو الوزير كوكودا واقعي إذا كهيجا لقرينا يو مجال هذا واحد كدرين الساعة هيجا فربضنا وعيدا كا وجب قوبها إنه تلا ضع وعيدا كتشوجان أو هيجا لقرينا أو لقرينا ورتبي هنا شركة سوق قبل وعيدا كنا هيجا بالقرينا سو تليه كل شيء شركة سكراي أن وضم بنتي مركا ما دام رنت وعيوم وقطع عبد الرشيد إن قرية قرايتها هاي معارض كل اللي هو قبنا ينادى دولتنا الذي لا ذهي ما قبنا كرتان. درين إنه أي بي أرنت ركوا بورتي ذاتك كل قن سومالي لان أما هرجي ساكله. إن عبد السلام درين كان هني كا هرو وجو باقين إنت معارض تشرر كاس هرو وجو أسباب وأسباب يا تلو ذاتك هاي كوني مركو معارض كارو وجو باق تري. إن بس dadku dareen waxay sheegayaan in maxamed taqaan laga baqaya in banaanbax iyo xabsada ay dhacaan ayay dadku filayaan oo dadweynuhu laftoodu baqdeen ba ka timid xagga dawladda markay dawladdu ku baqdeen la kireen karin mucaarid kuna ay sheegayaan shaqsiyan taas waxay shacabka ku abuureen dhinaca la filayo fiican la taqaanay baqdeen xagga shacabka Cabdirashiid Cabdiwahaab aad iyo aad baad u mahadsantahay طبعاً هذه الله يرحمه وحياها كسو كرنا إن طلابا داسي معارض كواي شجعني نقاضي يوم ومعارض كسومالي لانة هي أمر هذا الدولة دا سومال لانة يسوع صارته وحنلودين كسو قد بين دونا ورر خيجة ضمبة هذه الله يرحمه ملحوينها مامل قبلات كجل مدوق عبد الكريم حسين قولاد ومعلمه وجود دمبيه بيسجى يوفتي وقامين يا بقشاي كمري المجال هذا قال كعيو أيام ما أنت وحوا صايج قار كم إذا حرمها أذى قدد وينها وريها يجا ليبان عجيب حاجي أي غرب حنت النواص دراي. جد قدر شوي كقرن كسومالي لا يا ما أنت مجال هذا برعكو قبتي حفلة دفروتان كوعي قلنت الديوان قلنت عود بحياة. مدحونها دولة قبلات قال مدقع عبد الكريم حسين قليد أو هلاش شق وتشو جاي مجال هذا قال كعيا يا كرمير كوتة قار كم ده حرمها أدقية ده بولشدة سيدا إسبيتال كجودة مجال هذا قال كعيا. دورشوي كقرن كسومالي لا يا ما أنت مجال هذا برعكو قبتي حفلة دفروتان كوعي قلنت الديوان قلنت عود بحياشة حفلة نواهي ندبل عرن وحكى سواق بقلي الرضا بالشغل رايد كا عقال أضيال مسؤولين كسعلي صدح الحس بقرن ملاحظة مامل كقبل كا تقدر كدقمدة يقار كمدة حبناها قد دورشوي كقرن كسومالي لان دولة قبلات قال مدقع عبد الكريم حسين قليد أو هلاش شق وتشو جاي مجا هذا قال كعيا يا كرمير كوتة قار كم ده حرمها أدقية ده بولشدة سيدا إسبيتال كجودة مجا هذا قال كعيا حرونتا جامعة قال كعيا يونيفرسيتي هل كلا قبل لا بيد اسمها ودد أسكون حرت مجا هذا قال كعيا هبيو هاد مري سمال ونكسن madaxweynaha oo socod ku tagay halka laga bilaabay dhismaha wadada ayaa sheegay in ka maamulhaan ay ka qayb qaadan doonaan $10,000 si loo dhaqaajiyo dhismaha wadadaasi aad iyo aad ugu bogaadinaya dadweynaha reer Galkacyo iyo dadweynaha reer Galmudug dadaalkan isku tashiga ay bilaabeen gudiga gaarka ah ee loo xilsaaray ee gubna aadan ugu mahadcelinaya tabaan maamulku waa maamul cusub wali ma tabareysan mana awoodeysan laakiin niyadeenada niyo fiican ummadu wax qabsigeedii in maaratay wax u hagaagaan ayaan jecelnahay maamul ahaan waxaan ku tabaruceynaa lacag $10,000 tabaan waa lacag yar laakiin markii maamulka iyo loo fiiriyay tabartiisa awoodisa waa lacag badan guleed ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay isbitaalka magaalada Galkacyo halkaas oo xilligan ay ka jiraan dawladaan xoogan iyadoona madaxweynaha oo mid u booqday qolalka ay jiifaan bukaanada wuxuuna sheegay in dawladaanta ka jirta isbitaalka uu maamulka wax badan uu ka qaban doono runtii waxaan arkay baahida dhabta ah ee isbitaalka uu qabo ama dhinaca shaqaalaha ama dhinaca qalabka intaba maamul ahaan waxaan aad isku day doonaa baahidaasna wax badan ka daboolno لأن حريرنا دمان إذا لعدنا إسكاش عرفت على كلاس ما يكرنا ده أهان له دين عقلب كده وده يهدي مع أنت بقى sidoo kale madaxweynaha ayaa habeenkii xalay ah ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Galkacyo kaasi oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiintii hore ee xubin ee xaab iyo gal mudooga iyadoona intii ay socotay xaflada lagu soo bandhigay heeso iyo ruwaydo guuleed oo hadlay ayaa ka hadlay arimo fara badan mushaakilka walaalaha dadka naga dhaxeeya runtii hadda xiriirro iyo wada hadallo badan ayaa socda oo Soomaali iyo dadan Soomaali ahaanba ay wada waxaan aaminsanahay iyadana inaan xalka gaari karno ayaan aaminsanahay
ayadoo cid walba xuduuddeeda iyo jiritaankeeda la dhowrayo oo la ilaalinayo. Kolley anaga haddaan nahay reer galmudug, marnana suurtagal nagama aha jiritaankanaga inaan ka tiraasho. Runtii maamulka shaqada ugu horeysa uu qabanqaabin doono oo abaabuli doono waxay noqon doontaa in deegaanada weli gacanta shabaab ku harsan, nimankaa sharwadayaasha, nimankaa xaasidka, nimankaa manaxayaalka gacantooda ku harsan sidii gacantooda lagu soo faramarujin lahaa. Arrinta deegaanka waqooyiga galgaduud waxaan isleeyahay dhib weyn kama jiro. Nimankaas walaalaheeda reer cabudwaaq iyo reer baambal waa dadkii maamulkan wax ka dhistay, waa dad runtii taariikh dheer leh. Waxaan aaminsanahay haddii aan isku nimaano inaan isfaham badan aan yeelan karno, waxa daweyn oo dhibaato ahoo nadhex taalana ma jiraan. Waxa yarka oo tabashada ah oo weliba tabasho noocyo badan ah, waxaan diyaar u nahay iyadana inaan xalino oo si wanaagsan oo walaalnimo ah aan ku xalino ayaan diyaar u nahay. Marka galgaduud haddaan soo koobo saddexdaas arrimood ama saddexdaas probleem oo kala duwan ayaa jiro, saddexdoodana xal. Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Galkacyo. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay studiaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay doonayso in baasaboorka amaba dhalashada waddankaasi laga qaado nin sheekha oo Soomaalida Maraykanka ka mid a oo Maraykanku ay ku eedeeyeen inuu xidhiidh weyn la lahaa kooxaha xagjirka lagu tilmaamo ee ku sugnaa sannadadii 80-meeyadii waddanka Afghanistan, oo xidhiidhna uu laba lahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laden. Warbixintaasi ayaa weli inoo soo socotaa, balse imika magaalada Burco. Guddiga doorashooyinka ee Somalilan ayaa shir maanta ku qabtay magaalada Burco, shirkaasi oo ay ku bilaabayeen howlaha wacyigelinta diiwaangelinta doorashooyinka Somalilan. Wariyahayaga Bashiir Ibraahin ayaa warbixintan inoo haya. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaalilan ayaa maanta magaalada Burco ku qabtay xafladda furitaanka wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xafladdan oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka ah, cuqaal, odayaal, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, madaxda maamulka gobolka Togdheerka degmada, iyo qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaalilan. Ujeeddada xafladdan ayaa lagu tilmaamay in bulshada gobolka Togdheer lagu wacyigeliyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, maadaama uu gobolka Togdheer yahay gobolka ugu horreeya ee laga bilaabayo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu horreyna waxaa munaasabaddan ka hadlay guddoomiye ku-xigeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaalilan Maxamuud Xasan Waciis, iyo weliba Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan, Kaltuun Sheekh Maxamed, iyo Maxamed Jaamac, kuwaasi oo dhowaantoodba ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka Soomaalilan. Waxa ugu horreeya maanta idin ku nimid waxa weeye wacyigelintii laga hadlayay, wacyigu goorku wax galaa, markuu galaa waxa weeye siduu ku galaa, wacyi wuxuu galaa qofka marka lagu celceliyo, markeleyintoona Burco waa nabada diiwaangelin ba oda in tago Burco waxbay galama harin. Burco waynan ku soo noqnoqda hadalka dadka degan gobolka iyo degmooyinkeeda iyo qof walba intiina joogta fariintaanu farayaana waxa weeye fariintu maalin keliya maa aadan isku fahamno. Fariintu waa mid lagu celceliyo ilaa intay halkaa fadhiisanayso. Adan wax isweydiin leh diiwaangeeni maxay? Diiwaangeeni waa dhowr qodob oo kala dambeeya oo aan midna midka kale ka maarmin. Waxa ugu horeeya waa waxa la yidhaahdo wacyigelinta. Qofku haddii aanu aqoonin ama aan loo sheegin sidu isu diiwaangelin, waddada saxa ahee uu marayo, tan ugu sahlan ee uu marayo, cidda uu kala turmayo goobta diiwaangelinta, cidda diiwaangelinaysa, cidda isdiiwaangelin karta, cidda aan xaq u ahayn, iyo wixii la mid ah haddii aanu qofku ogeyn waxa laga yaabay khaldan ku yimaado. Ujeeddada maanta aan isugu nimay waa sida horada noogu sheegay, waa diyaargarow bilowga wacyigelin diiwaangelin codbixiyayaasha oo aynu ugu talagalay inaynu ka iclaamino. Maanta waa taariikhdu tahay 12/7/2017. Waxaa halkan aanu ka cadaynaynaa in komishanka qaran aanu wax qandaraasa oo ku saabsan wacyigelin komishan ahaan aanay ku bixin. Middaas dee wararkoodi sida inoo sugmood waddanka ku soo galeen
ورق تربوكان ما يحاي واح كوميشن كان ستاهم روشا بديئي كوشا بدي سنة معها كاينا نحطة بيجين حقيقيو geesdoodan waxaa munaasabadan ka hadlay saddex xubnood oo ka socday saddexda xisbi qaran kuwaasi oo kala ahaa gudoomiyaha wahagaag warbixintaasna magaalada burco waxaa nooga soo diray wariyahayaga bashiir ibraahin madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya cabdi maxamuud cumar ayaa magaalada jigjige xarunta kaga qayb galay kulan aada u ballaadhan oo wadatashi ahaa oo ay ka soo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee deegaanka soomaalida ee dalka etoobiya kulankaasi waxaa kale oo ku wehelinayay wasiir ka tirsan dowladda federaalka etoobiya sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga xasan cige kulankan wadatashiga uu ka bilaabmay hoolka shirarka ee qaryaandhuudan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka ee dalka etoobiya doctor shifarow tigla mariam waxaana ka soo qayb galay shacab ka kala yimid 68 degmo iyo 9 gobol mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan odayaasha dhaqanka dhallinta iyo haweenka oo isugu jira xoolo dhaqato iyo weliba beerleyda deegaanka wasiirka wasaaradda arrimaha federaalka ee dalka etoobiya doctor shifarow tigla mariam ayaa sheegay in GTB1 shacabka uu horseeday in la gaadhsiiyo horumar sa ballaadhan ee kobcinta cududa awoodda sancooyinka iyo farsamooyinka casriga arrimaha bulshada iyo kaabayaasha horumarinta asaasiga taasoo laga keenay natiijooyin wax ku ool ah islamarkaana aasaas u ah wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbedelka dalka wasiirku waxa uu caddeeyey in wejigii koowaad ee qorshaha kobaca iyo isbedelka dalka celcelis ahaan uu kobcay dhaqaalaha dalku 19.1% iyadoo wejiga labaadna ay laga maarmaan tahay in dalku ku biiro dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay dr shifarow mar uu ka hadlayay wejigii koowaad ee qorshaha kobaca iyo isbedelka fiiradii la siiyey deegaanada xoolo dhaqatada waxa uu sheegay in deegaanka soomaalida etoobiya iyadoo laga duuliyo biyaha iyo waraabka in xoogga la saaray in bulshada looga faa'iideeyo barnaamijka dib u dejinta si loo helo bulshada gan adeegyada asaasiga hal meel loogu geyn karo lemisaale etoobiya soomaaliya kelelen wastan sinay baalafute amiste ametaad 200,000 abawaraa imawaraa lemaasabaasab taaqidoono sisaraa inabaro ወደ 177000 ማጠናቀቅ ተችሏል ይሄም ከቅዱ ሲሰላ 89% ተሳክቷል ማለት ነው ህዝቡ ተሰባስቦ ባለበት ሁኔታ ላይ የትምርት ተቋማት የጤና ተቋማት እና የተሻሻለ የግብርና ቴክኖሎጂዎች ተጠቃሚ መሆን የጀመረበት ሁኔታ አለ ሳላ አዳን ሰው ቃደነው ዲገንከ ሶማሊዲ ኢትዮጵያ ወሐ ለቆርሸይ ኢንሸንቲ ሰኔ ለሶ ዳፈ ዲብሎ ደጂየ 200 ኩ ነው ቆይስ waxaa lagu guuleystay 177,000 oo qoys taas oo dhiganta 189 in lagu guuleystay qorshaha la dhigtay shacabka goobaha ay degan yihiin waxay ku helaan adeegyada aasaasiga ah waxbarashada caafimaadka iyo waliba tiknoolajiyada beeraha dib loo habeeyay waxaa kor u kacay wax soo saarkooda waxaa laga qaatay khibrada hor leh wajiga labaadna tan ayaa la sii xoojin doonaa kuwa cusubna waa lagu soo dari doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar oo ka hadlay kulanka wadatashiga ayaa waxa uu sheegay in qorshaha kobaca iyo isbedelka ee heer qaran ee dowladdu dhigtay iyadoo laga shidaal qaadanayo yoolasha horumarin in shacabka deegaanka soomaalida etoobiya si baaxad weyn looga faa'iidaysteen qorshaha kobaca iyo isbedelka wejigiisii koowaad gaar ahaan waxbarashada caafimaadka biyaha wadooyinka maalgelinta iyo dib u dejinta sidoo kalena deegaanka awooddiisa fulinada dhanka mashaariicaha horumarineed ee kor u kacay taasoo suurtagelisay in guulo lagu faano laga soo hooyay hirgelinta qorshahaasi madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa xuseen diiradda la saarayo ka shidaal qaadashada dhinacyadii adka ee fulinta qorshaha wejigiisii koowaad iyo ka taxadaridda goldolooyinkii jiray si ayna mar kale u soo noqon iyadoo laga qaatay cashirog wax ku oola islamarkaan la isla meel dhigay mushkiladahani sida u kala horeeyaan ተግባራዊ እንደሚሆን እምነት አለ። ምክንያቱም ብዙ ችግሮች ታይቷል። የዛ ችግሮች ደግሞ መፍትሄ ታይቷል። ባለፈው የታዩ ችግሮች ወደ ሁለተኛ ጂጂጂ እንዳይዞር ታይቷል። ለምሳሌ የችግራችን ቅድመ ተከትሮ ነታ መለየት ይችላል አሁን ማለት ነው። ወሃን ኩልሶን አይና ሸንቲ ሰኔ ሆረሲክ ወነክሰን አኑህር ገልን ዶኖ ጂቲቢ2 ሶፍት ወሃ ቸሪ ዲባቶይን በደን oo aan xal u helnay tusaalahaan dhibaatooyinkii GTB1 ka jiray si aanay ugu soo gudbin GTB2 waanu ka baaran degnay waayo waan garan karnaa sida ay mudnaanta u kala leeyihiin xal u raadinta dhibaatooyinkaas sida ay isugu xixigaan intaba waanu ognahay sidaa darteed annagoo taa ka duuleyna ayaanu ka jawaabinaa su'aalaha horumarka ee deegaanka wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha federaalka ee dalka Itoobiya Tomul Geeta uu la taway kulankan ka soo jeediyay waxqabadkii laamaha kala duwan ee shantii sano la soo dhaafay GTB1 ka
ee dhinacyada kala duwan laga qabtay. Kulamada wada tashiga ah ayaa diiradda lagu saari doonaa in shacabku ay fikradahooda ku darsadaan qorshahan, korna loo qaado aragtidooda ku wajahan qorshaha kobaca iyo isbeddel. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in laga yaabo in Maraykanku dhalashada waddankooda ay kala noqdaan oo ay ka qaadaan nin imaamka ah masaajid oo ka tirsan Soomaalida Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inuu gacansaar la leeyahay kooxaha xagjirka. Sheekhaasi oo la yidhaahdo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka a b oo warkan ka soo dirtay dalka Maraykanku, in waa sida hadalka loo dhigay uu dagaalyahanna u qoray kooxihii kacdoonnada ka waday waddanka Afghanistan ee la dirirayey dowladdii waddankaasi ee gacansaarka la lahayd ciidamadii Soofiyeedka sannadadii 80-meeyadii. Wasaaradda cadaaladda amaba garsoorka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in dembiyadaasi lagaga soo oogay sheekhaasi imaamka maxkamad ku taalla magaalada Portland. waxyaabaha kale ee sheekhaasi lagu eedeeyey waxaa ka mid a waa sida hadalka loo dhigaya inuu xidhiir toosa la lahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laden iyo Cabdalla Casaam oo labaduba ahaabaa la yidhi raggii aasaasay ururka Alqaacida, laakiin waqtigan la sheegay in xidhiirka uu la lahaa qolyahaasi waxay ahayd sannadadii 80-meeyadii. hase ahaatee dembiyadan lagu soo ogay waxaa kale oo ka mid a in xidhiirka sidaasi ah ee daalibaankii Afghanistan uu la lahaa uu sii waday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo sida la sheegay uu lacaga u guray ururka daalibaan sannadadii 90-meeyadii oo ahaana bay yidhaahdeen ninka markay noqoto ururkaasi lagala soo xidhiidhayey gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Todobaadkan aynu ku jirro ayaa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama waxaa waddanka Kenya uu ku tegayaa booqashadiisii ugu horreysay ee intii uu madaxweynaha uu ku tago waddankaasi. waxaa kale oo uu soo mari doonaa waddanka Ethiopia. haddaba marka ay noqoto booqashada madaxweyne Obama uu ku tegayo waddanka Kenya ayaa waxaa fiirada caalamka oo dhan si weyn u soo jiidatay magaalada loo yaqaano Nyangoma Kogelo oo ku taalla dhinaca galbeed ee waddanka Kenya. waxa weeye magaalada uu ka soo jeedo Obama aabihii. magaaladaasi Kogelo loo yaqaano waxaa ilaa iminka ku dhaqan dad fara badan oo dhinaca aabba ay ehel ka yihiin weliba aada isugu dhow madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. magaaladaasi muuq iyo magacba waxa ay markii hore la mid ahayd iyadoo magaalo weyn baan ahaydna iska tuulaa tuulayaasha kale ee u dhigma ee ku yaalla waddanka Kenya meelo fara badan oo ka mid a. waxay leedahay baa layihi suuq yaroo aan sidaasi u weyneyn oo laga dukaansado. dadka ku dhaqan deegaankaasina waa dad noloshooda ay ku xidhan tahay wax soo saarka beeraha yaryar oo markaasi ay manaafacaad ka dayaan. halkaasi ayaa laakiin waxay noqotay meel aada iyo aada uga caansan tuulooyinka kale u dhigma. markii madaxweyne Obama doorashadiisa lagu dhawaaqay sanadkii 2008-dii ayaa markiiba waxa lagu dhawaaqay baa layidhi howlo mashaariic lagaga qabanaya halkaasi iyadoo la filayay in dad fara badan oo dalxiisayaale ay ku soo jabi doonaan tuulahaasi Kogelo. tuulahaasi laba iskuul baa ku yaallo, midka hoose uu yahay midna ka sare. labadaba dhulka markii hore waxa bixiyey madaxweyne Barack Obama aabihii oo isagu shil gaari ku geeriyooday sanadkii 1982-kii. laakiin markii madaxweyne Obama uu galay golaha sanadka ee dalka Maraykanka sanadkii 2006-dii ayaa iskuulladaasi waxaa loo bixiyey senator Obama. xarun yaro caafimaad baa iyana halkaasi ku taalla. dabadeedna magaaladii waxa ay noqotay mid aada iyo aada uga caansan magaalooyinka kale u dhigma ama tuulayaasha kale la midka oo markii lagu dhawaaqay guushii doorashooyinka ee madaxweyne Obama sanadkii 2008-dii ayaa markiiba dowladda Kenya waayiro xarkaha korontada ay u soo jiiday magaaladaasi ee jidad laamiyana waa laga dhisay. wixii oo dhan haddaba waxay isku fuuqsaday iyadoo madaxweyne Obama dadka ay ehelka yihiin iyo weliba dadka kale ee ku dhaqan magaaladaasi ama tuulahaasi Kogelo ay rajaynayeen in madaxweynuhu maadaama Kenya uu yimi isagoo madaxweynaha uu markaasi soo booqan doono tuulahooda ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanku waxa uu sheegay inaanay taasi dhici doonin oo qorshaha aanay ugu jirin madaxweyne Obama. bali makana aan eegnay waddanka Burundi ayaa maanta waxaa looga dareeray doorashooyinka muranka weyni uu ka taagnaa.
doorashooyinkaasi oo carqaladii ka dhashay dadna ay ku dhinteen waxaa warkooda inoo haya wariyahayaga maxamed axmed xaaji cagmadhige. Waddanka Burundi oo ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa iyadoo ay colaado ka socdeen xabadduna ay socotay ilaa iyo habeennimadii xalay loo dareeray in dadku codka ay dhiibtaan iyadoo la dooranayo ninkii isagu madaxweyne ka noqon lahaa waddankaasi Burundi. tallaabadan iyada ah ayaa waxa ay tahay mid khalalaase ka abuureysa dalkaasi oo siyaasadiisu aanay deganayn marka la fiiriyo qaabka iyo sida noloshu ay tahay iyo xilliyadii ugu dambeeyey. madaxweynaha isagu labada jeer oo hore ee isku xigta madaxweynaha ka noqday waddankaasi ee lagu magacaabo Pierre Nkurunziza ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo mar saddexaad inuu isagu uu noqdo madaxweynaha dalkaasi doorashooyinkan uu ku guuleysto. si toosa cid ula tartamaysa oo sharciyeysani ma jirto, maxaa yeelay dowladda ayaa muddaba diidanay tallaabooyinka noocan oo kale ah. nin ayaa jira isagu iskii u tartamayo aan xisbi ka tirsanayn oo lagu magacaabo Agathon Rwasa, kaasi oo sheegay in xisbigiisii FNL dowladdu aanay aqoonsanayn, taasina ay keentay si gaara inuu ugu tartamo. waxaa la saadaalinayaa haddii madaxweynaha iminka uu noqdo inuu guulaysto inay taasi dalka u keeni karto in dagaalo sokeeya ee dhacaan iyo colaado oo markaasi lagu hoobto. dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Burundi waxay keeneen dad fara badan inay ka hayaamaan dalka oo ay u cararaan waddamada dariska ah sida waddanka Tanzania oo kale oo la sheegay maalin walba 1000 ruux inay xuduudda tallaabaan, kuwaasi haba yaraatee aan wax qalaba wadan oo ka soo cararay hantidoodii iyo guryahoodii iyo bocsharadoodii intaba. marka la fiiriyo dalka Burundi waxa uu yahay waddan aad loo eegayo arrimaha haatan ka taagan, taasi oo ay u arkaan dadka siyaasadaha oo darasaahi haddii madaxweyne Pierre Nkurunziza aanuu bedelin mowqifkiisa ah mar saddexaadka inuu doonayo inuu madaxweyne noqdo inay taasi dalka mugdi ay gelin karto siyaasaddiisa iyo nabadgelyadiisa intaba. balse waxaa laga warsugayaa in doorashooyinkan iminka saakay loo dareeray inay si nabadgelyaa ku dhacaan iyo doorasho siday u dhici lahaydba. saakay oo keliya laba ruux oo ruuxna booliis yahay ruuxna uu yahay shacab ayaa dhintay kadib markii xabado la isweydaarsaday. magaalada Bujumbura iyo magaalooyin kaleba dhibtu waa ay ka jirtay ee waddankaasi Burundi. mahadsanid cagmadhige. warbixintaasi maxamed axmed xaaji cagmadhige kadib ayaa haddaba wararka ka soo yeeraya dowladda Maraykanku waxa ay sheegayaan in Maraykanku doorashooyinkaasi ka dhacay waddanka Burundi salaasadii maanta ahayd ay u arkaan qaar aan sumcad weyn lahayn amaba sumcaddoodu ay aada u hooseyso, oo markaasina laga yaabo bay yidhaahdeen dowladda Maraykanku xayiraada dhinaca socdaalka ay ku soo rogto dadka loo arkayo inay qaswadayaasha yihiin ee rabshadaha iyo xasilooni darrada ka abuuraya waddanka Burundi. iminkana aan eegnay waddamadan qaaradda midowda Yurub ayaa waxaa la sheegayaa inay weli isku maandhaafsan yihiin sidai ay u qaybsan lahayeen culayska ay la yimaadeen dadka faraha badan ee tahriibayaasha ee hore u soo galay amaba weli soo gelaya waddamada midowda Yurub. waxyaabaha la isku hayo waxay noo hayaa cagmadhige. reer Yurub ayaa ku guuldaraystay inay yareeyaan qaxootiga dhinaca badda ka soo gelaya qaaradda Yurub, taasoo dhibaato ku noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey. labada waddan ee ugu badsaday qaxootiga waxa ay yihiin waddamada Griiga iyo Talyaaniga oo qaxooti aad u fara badani ay soo galaan sannad kasta. iyadoo haatan lagu jiro bishii Juulaay ayaa waxaa soo galay ilaa iyo sanadkan 2015 qaxooti ka badan 153,000 oo qaxootiya oo ka yimid waddamo kala duwan oo dunida oo colaado ay ka socoto abaarana ay ka jiraan. wasiiradda arrimaha gudaha ee waddamada Yurub kulan ay yeesheen ayay waxay ku qaadaa dhigeen qaabkii iyo sidii loo qaybsan lahaa dibna loogu dejin lahaa qaxootigan isaga ee ku soo hayaamay qaaradda Yurub ee badankooda ama xooggooda uu joogo waddamada Talyaaniga iyo Griiga. waddamada reer Yurub intooda badan way ogolaadeen in ay qaxootiga qaybsadaan walow ay meesha aanay ka saarinin qaabkii iyo sidii looga hortegi lahaa marka horeba qaaradda Yurub in la soo galo. wasiiradaasi waxa ay sheegeen inay habboon tahay in dadkan loo miciino ka yimid waddamo dhowra oo ay ka mid yihiin waddamada Suuriya, Ciraaq, Eritreya iyo dalka Soomaaliya iyo weliba dalka Afghanistan. waddamada Griiga iyo Talyaanigu dhowr jeer ayay ka sheegteen dhibaatooyinkan maxaa yeelay waxaa laga soo galaa dhinaca badda Mediterraneanka oo ay dadku soo jiiraan aadna ay ugu dhintaan. sannadkan oo keliya 2015 ay dhinteen dad aan ka yarayn 800 oo ruux oo doomihii ay la socdeen lasoo buuxdhaafiyey awgeed ay badda quuseen kadibna ay ku go'doomeen ay ku dhinteen. wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Spain oo isaga lagu magacaabo George Fernandez Diaz ayaa isagu ka dayriyey arrintan dib loogu dejinayo loona qaybsanayo qaaradda Yurub qaxootiga ka yimid meelo badan oo dunida ka mid ah, waxaana uu sheegay tani inay albaabka u furayso in qaxooti kale oo fara badani ay soo galaan reer Yurub markay arkaan in dib loo dejinayo kuwii hore iyagu u soo galay.
reer yurub waxa ay ka sameen yihiin in arrinkan wax laga qabto waddanka talyaaniga oo kaliya waxa soo galay sanadkan 63 kun oo qaxootiya waddanka greegana 62 kun oo qaxootiya taasina waxay ku tusinaysaa labada waddan jasiiradahooda in aad iyo aad loo soo buux dhaafiyey dhinaca kale marka la fiiriyo wasiirada arrimaha guduhu waxay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo nidaam iyo qaab lagu xakamayn karo qaxootigan ka imanaya meelo badan oo dunida ka mid a oo qaarkoodna colaado iyo dagaalo joogta ay ka soo carareen qaarna ay doonayaan nolosha inay beddeshaan kadib markii abaaro iyo baahi iyo gaajo ay goobaha ay deganaayeen ay ku heleen ugu dambayntiina bal hadda muuqaalada nala eega salaamaad haddii aad hore ula yaabi jirtay marka aad maqasho bini aadam iyo libaax baa xidhiir dhex maray oo weliba xidhiir saaxiibtinimo dhex maray ama waraabe ama shabeel wixii oo dhambe waa ka kac iminka waxaa la sheegayaa waddanka la yidhaahdo costa rica ee ku yaala latin america in xidhiir aan isagoo kale hore loo arag oo caalamka meelnaba aan lagu soo sheegin uu dhex maray nin iyo yaxaas ninka iyo yaxaaskaasi ayaa waxaa la sheegay in 23 sannadood kahor saaxiibtinimadooda ay soo bilaabantay ninkan iyo yaxaaskan ayaa waxaa la sheegay inay iskala qaadeen markii ugu horreysay markii yaxaasku uu nin xoolo dhaqataa xoolihiisa weeraray oo qaarna uu ka laayay dabadeedna ninkii xoolo dhaqatadahaasi uga aargutay yaxaaskii uu isna toogtay yaxaaskii oo markaa arrinkiisu xaalatulxaal uu iska yahay ayaa ninkanoo loo yaqaano jiita u helay yaxaaskii buu muddo 3 sanaa daweynayey dabadeedna xitaa isagaa usoo ugaadhsan jiray oo kalluun buu siin jiray yaxaaskii waxa uu gaadhay markii dambe inay saaxiibaan un mahay xitaa codkiisa inuu barto oo markuu webiga ugu yimaado ee ninkaasi uu yeedhyeedho dabadeedna yaxaasku ugu yimaado yaxaaskii wuxuu bixiyey markii uu koray ee uu kobcay baja oo luqadooda markaa ku noqonaysa ninkii xoogga weynaa ee quruxda badnaa yaa salaam dabadeedna ninkii iyo yaxaaskii saaxiibtinimadoodii waxay noqotay mid dad fara badan oo caalamkaa ka yaabisay oo waddankaasna meelo fara badanba looga soo dalxiis tago oo ninkaasina sidaa arkaysaan uu bandhig markaa ku sameeyo yaxaaska iyo sida uu ula ciyaarayo iyo sida ay isu afgaranayaan oo xitaa la moodo in yaxaasku uu ninka dhunkanayo arrintaasi mucjisada ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka universal istuudiyihiisa magaalada london anigoo cabdisalaan herereya ayaa idinla socodsiinaya intaynu dib u kulmayno aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idin leenahay nabadgelyo